وسارد قرشين تقرن كسومالي لان يامات مغالا دو برعو وعيز رسمي يوغد دافرتي مشروع بلالون واه مشروع حلقاق قبان ايو عبارة حصو نوغ نوغ دا وحانا مشروع عني فلين ايه هاي دا هفاو ايو سدو كلاتو هاي دا دمليو اف بي ايسو غنو مشروع عني سعون دونو مدوشان سانا هي وغن انتبو حمناسبة داسي لغو دافر ايه مشروع عني بلالان كهالي برا سابكو غوبل كتوغلر محمود علي سلابا رمح ايو سدو كلاتو مايرك دقم دا برعو محمد يوسف مراد وحانا يسي بلالانو سردويان مسوليين تاني مشروع عني مهيم كا اي وسارد قرشين تقرن كسومالي لانكينتاي غوبل كتوغلر وسيرك وسارد قرشين تا هيادها فاو WFP oo maanta halkan noogu daahfuray mashruuc laga fulin doono gobolkan qiimo badan u leh sidii looga hortagi lahaa abaaraha hadii jeeraale soo noqnoqonaya mashruucaasi oo runtii qiimo weyn ku fadhiya oo qasaana wasiirkana ugu sii mahadnaqayno markuu u dooray in gobolkan Togdheer laga fuliyo mashruuca halkan waxa noogu yimi hay'ada international oo hoggaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka hay'adahaas waxay u socdaan mashruuc 5 years plan shan sanadood gobolkan Togdheer lagaga shaqeyn doono haddii noqoto dhinaca biyaha haddii noqoto beeri iyo dhinaca caafimaadkii waxa inta raaci doona waxyaabahan u fara dhuudhuubanahay gobol ahaan iyo degme ahaanba ee baahiyaad oo aynu ku dari doono ku kabi doono waa mashruuc socon doona shan sanadood waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyadoo baahiyo badan ka jiraan Soomaaliland mashruucaas oo ilaa 15 milyan oo dollar ku kacay in gobolkan Togdheer shantaas sanood laga qabto waa kireerti uu ku leeyahay bara saabkii hore wasiirka qorsheynta qaranka gobolkan Togdheer waana ugu mahadnaqayna waana ugu insha Allah waa u hayn doon geesta kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Maxamed Ibrahim Aadan qabiyo tiray oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyay mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay waxaanu maanta idin wadnaa mashruuc runtii sida uu sheegay Mayor mashruuc aad iyo aad ugu muhiim ah gobolka mashruucani wuxuu inaga caawin doonaa kasoo kabashada abaaraha waxaan resilience ka leeyahay iyo malnutrition ka ayuu ku aaday mashruucaas waxa inagu deeqday dawladda Canada waxa la siiyay saddex dalo Afrikaana nasiib baynu helayna inuu waddanka dhaxad ee Soomaaliland uu noqdo waliba lacagta ugu badan inaanu qaadano 800 milyan buu ahaa inagu 15 milyan baynu haddana waxa nasiib si yeeshay gobolkii Togdheer in mashruuca laga fuliyo gobolkan bar saabka ka aha mashruuca waxaan u soo riixnay oo Togdheer u keenay oo wan qashii magaci qabiyay tiray weey burco ilo abaal gudo way istaahishaa in wax badan la tarno way dad iyagu abaalka gala celiyana weey annaguna kadaalig abaalka ino gala waa u celinayna insha Allah tano keliyana ma hay wax fara badan ayaan gobolka u soo wadnaa maanta farxad bay tahay mashruuca aray gobolada kale helin saa maxamed bulad sheegay oo 15 milyan oo 6 sanadood soconaya oo waliba dhibti ugu badnayd gobolada ay ku dhacday baahid way inaga ka wada shaqeynay waxa weeyaan waxa jirta baahi fara badan culayska ugu badnaa baa ruuxa ku dhacay gobolkan alxamdulillaah maanta haday mashruuca helan waxa soo jeedinaya mashruuca waxa fulinaya wasaaradaha beeraha deegaanka xanaanada xoolaha iyo caafimaadka halkana waxa uga wakiila isuduwayaashooda waxa iyagana ku gaadhgareen oo dhakada ka ilaalinaya maayarka magaalada Burco iyo barasaabka ka ilaalinaya mashruuca waxaan doonaa mashruucaas inaanu si wanaagsan u soo dhaweeyaan WFP iyo FAW cid kasto wadan inaan soo dhaweeyaan mashruucaas waxaanu kaga reysan doonaa inuu kaga soo doogi doona abaarihii inay barriinsaday wa Khalid Bakayle fogaanada ka xortay Star TV Burco.